سوق حياد مولو كميدا سوقيادا سيدا عسريقا اهو قلبيسان لانا تان قادا يا سوقيادا عالم كاياقي من نميس بالارانا وحا اوسميي معاميشا كاديك تسوقان خي من نميسان ايا اهميد بقولكي وصدون اسلامار كان مامولكو اي دونيان من اي كفايدة استان داد يوغا كوسوغان مقال لدا عاصمة دي مقدشو وحياباها سيدا قار كاقي من نميس تلو اوسميي ايا وحا كميدا قايب تراركا رقا يدو مركا داركا عرورتا وحياباها يكون عياران عرورتا qaybta cosmeticska qaybaha qudarta oo kala duwan iyo dhamaan agabyada iyo sidoo kale adeegyada ayaa la suuqan hadaba axmed haaji macquul oo kamid ah maamulka xayaad markay ayaa inoo sharaxaya xilliga ay bilaabaneyso iyo xilliga ay ku eegtahay qiimo dhimistan loogu talagalay dadka inay ka faa'iideystaan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo macaamiisha nagu xiran ee xayaad market ku xiran ee gobolka banaadir ku dhaqan iyo nawaaxiis ku dhaqan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo علاه آذي آد يا دمها سنتين سيدا قروح ذا بدن مر والبان نوجا آذي جتين حياة سيد الأوجي هاي وحيك كوابن تهاي أفر حرمات حرون تكو بعد حيكو تلا صابة حرون تلا بعد نو حيكو تلا تلاح حرون سيد حان نو حيكو تلا بوندرة تم واتي أفراد أو كتالا ودد الدكفير كتالا صدرات ده حلنا هاي arunta cusub ku soo dhawaada xayaad market inta ka dib sida wada ogsoon tihiin xayaad market sida caadi u ahaba bil walba koodeeda ilaa todobaadeeda ayay qiimeynimis waxay gelisaa suuqa taas oo ogol leenahay oo la jeedno oo aan rabno inay macaamiisheena ku dhaqan goolka banaadir iyo waxyiisa ay ka faa'iideystaan waxaas ku soo aaday xayaad market oo qiimeynimis gelisay iyo maalmihii loo dabaaldegayo xurriyadda saadaraadeed waxaan rabnaa macaamiisheena inay ka faa'iistaan annagoo taas eegayna ayaa waxaan sameynay suuqa asagoo dhan inaan qiimo dhimis gelinay haddaan hal iyo laba ka taabto waxaa ka mid ah qaybaha aan gelinay qiimo dhimista waxaa ka mid ah dharka caruurta oo aan aad u qaadnay oo aan ka dhignay 130 oo weliba ay ka helayaan dharkii ugu dambeeyey ee moodaladii ugu dambeeyey ay ka heli doonaan welibana ay u riyaaqi doonaan inay si fiican uga adeegan doonaan insha Allah taala ay ku qanci doonaan diseenada quruxda badan ee yaalla suuqyada xayaad market qabiis kala duwan waxa kale oo kamid ah dharka waaweyn ee ragga iyo dumarka iyo kabahooda ayaa iyadana qayb ka ah oo aan ii sheeg ugu talagalnay ayaa qayb iyadana ka ah waxaan ka barnayn decorationka ayaan ka marnayn agabka guryaha lagu qurxiyo ayaa qayb ka ah oo ayagana 120 maacuuntii ayaan ka marnayn iyo agabka caruurta ay ku ciyaaraan ee toyska loo yaqaan ayaa qayb ka ah oo 120 ah farnaajarkii ayaa qayb ka mid ah oo qalabyada xafiisyada ay qayb ka yihiin kuraastii qayb ka ah barleedada qayb ka ah waxyaabahaas oo dhan marka xayaad market qaybaha kala duwan way idinku diyaarisay iyadoo qiimaha hoos loo dhigay stationery-ga ayaa qayb ka ah yaanan ka tagin cosmeticska ayaa qayb ka ah oo 115 aan gelinay haddii ahaan lahayn kareemadinkii haddii ahaan lahayn waxyaabaha dadka ay adeegsadaan ay isticmaalaan ay qayb ka tahay waxaa kaloo ka marnayn agabka nadaafadda ayaa qayb ka ah oo 120 yaanan ka tagin qaybo ka mid ah food-ka ayaa ku jiro oo ay ka mid yihiin qaybo ka mid ah oo qaybo ka mid ah oo iishe quuti daruuriga ay ka mid yihiin sida qaar ka mid ah bariisyada ayaa qiimo dhimis ku jiro yaanan ilaawin waxaanan ka barnayn hilibka oo u ah soomaaliya laf dhabar ganacsiga u ah asagana qayb ayuu ka yahay waxyaabaha aan raqiisinay oon hoos u dhignay ayuu qayb ka yahay waxaan leenahay marka macaamiisheena ku soo dhawaada xayaad market ka faa'iidaysi wacan hana moogaanina soona gaara insha allahu tacaala wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayaa nuur xirsi shabeelle tv muqdisho